Wasaarada Waxbarashada KGS iyo Talaanta Sare Koonfur Galbeed oo qaban qaabaday kulan ku hadalay adkaayo waxbarashada walaalada Koonfur Galbeed iyo waliba qayb galaya dhammaan maamuliyasha iskuulada degmada Baydhabo shaqaalaha wasaaradda agaasimaha guud ee wasiirku xigeenka wasaaradda Abdifataax Samafale iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waliid oo shir gudoomiyay kulan ku hadalay adkaayo ka waxbarashada nidaamiga aasaasiga iyo koronqaadowka walaalada isku diiban galiyo iskuulada iyo ku shaqeeyo ku horumarka walbarashada dadka qawbaahyo gaarka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo shirkan oo ku dhig harunta wasaaradda walbarashada hidaayo tacaleen sare Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo iyo libaanta badan lanka arin sidaay arimo la xariira ardayda walbarashadiyo kulanka markaa dhamaaday walba warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la hadlay gudoonka walbarashada gobolka Baashaa Warsheeg Abdirahmaan waan ku hadalay afka wasaaradda walbarashada iyo kuwarbi waliyaabo kulanku ku qotomaay bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam baad geeko sabte shan ila watanka september 2021 may faday email raaysa in warbixin gaaban oo shir geeko ku dhii xarunta wasaaradda waxbarashada ee Italiya sare Koonfur Galbeed oo shirkaas oo lead gareen wasiirka wasiir Maxamed Yuusuf Xasan Waliid iyo wasiir ku xigeenka engineer Abdifataax Samaale iyo agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada ee Italiya sare iyo dhamaan agaasimaha waaxyaha wasaaradda iyo maamuliyasha dugsiyada gobolka gaar ahaan iskuulada ku yaala degmada Baydhabo iskuulada ka yaala degmada Baydhabo iyo shir ku dhii shirkaas oo muhiimad gaar ah lahay oo lagu hadlayay tayeynta waxbarashada qodobka koowaad ee waxbarashada ahay qodobka labaad oo sii milaystay inta waxbarashada ay soo xusay beddelada iyo gurgurka ardayda qodob saddexaad oo sii milaystay mashariic adami la raaysayda kala duwan hadheeda shal duwan gobolka ka wadan si gaar ah mashariicdan ka xog badan oo gobolku ku socda oo kaalmeeyay ay tahay la raaysay content iyo ko school mashruuc la raaw GBE guarantee school la raaw arrimahaas la ku hadalay kuwaas oo la raaysay la ka dardar galiyo tayada waxbarashada iyo maxaa ilaada imtixaanadkii la dhaafay waxyaabihii meelaha horumarkii la deeri iyo mineralaysada kolega kala mineralaysada naayada gab ku jiray intaas ay lagu hadalay shirkaasaha oo qayb galay mineralaysada iyo maamulyaalka badanayn balse haddana mineralaysada haadir ee bay roogayna sadan iyo shan maamule oo iskuulada magaalada ku shal ku wayn kuwaas oo iska jiraan primary iyo secondary lamada iyo qayb oo iska jiraan saasoo kale haddana public school iska iyo community school iska jiraan marka arrimahaas ay lagu hadalay iyagoo meelaraysay xubnaha maamuliyasha ku socodayna qaybo yeyaan meelaraysay arag badan iyo fikir badan meelaraysay kabiiriyan mas'uuliyiinta wasaaradana ku la hadlay arrimahaas siilantay ay lahay waxbarashadii sidii meelaraysay wada shaqaynta bulshada iyo iskuulada inay la xoojiyo wada shaqaynta education partners ka mise baxwadaanta waxbarashada iyo iskuulada inay la xoojiyo iyagoo hadana markaas meelaraysay mudnaan gaar ah la siiyo meelaray school safety ama meelaray badqabka ardayda iyo arrimahaas lagu hadlay marka may ka dhamaaday si guul oo natiijo fayl leh ka dhamaaday dhinaca kala gudoonka walbarashada gobolka Baashaa Warsheeg Abdirahmaan iyo waliba madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta wasaaradda ka amaanay dadaalkii ku biyaayay horumarka walbarashada walaalada reer Koonfur Galbeed asxaabti ama meelaray dadkii hawlgab galayna may si gudoon amaanayna dardar gelinta waxbarashada ee kowda mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Italiya sare Koonfur Galbeed ee kowdan maxallada waxbarashada gobolkan iyo guud ahaan baahad waxbarashada oo qaybo iyo shal doon kale oo yeen meelaysay shirkaas qayb ku hayay masaaso kariyaan meelaysay amaan taas oo guuliyay markaas sabab meelaysay isla leeyin dhamaan meelaysay mas'uuliyiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo ku horreeyay madaxweyne Meelaha Abdul Aziz Maxamed Laftagareen oo siinay juhdi badan gelin meelaysa dardargelinta waxbarashada gobolada deegaanka Koonfur Galbeed si gaar ah annagu ka hadlahay magaca gudoonka waxbarashada gobolka Bay oo magacayna la raaw Shaawl Sheikh Cabdiraxmaan asaas oo kale bahwadaagta waxbarashada oo la raaw education partners ka saas oo kale mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Italiya sare oo yeel dadaal badan ka biyaayaan iyo juhdi
soo kormay ardayo nasigaar ah dhamaan faday baahda wax barashada oo yoon meelay dadaal badan ka bihiya iyo guud ahaan bulshada naftii oo meelay sanjisiti in meelay raas jilka demba kuwi maadaama dhibaatooyin badan oo meelay raas abaare iyo olaad iyo badan la amari laakiin hadda alxamdulillaah geerka meelay raas nidaam wax barasho oo talaqa meelay raas milaw yani milaw guulo faylayn wadeedii guulantaas ku badan hadan insha Allah wax rajeyan way ilaahay baaqulaad maykale eed meelaysto yana mudnaan laha bulshada oo geeka meelaha in badan wax barashadii hanjeesatay wasaaradii oo meelaha iskuulo oo lacag laanay in diyaaradii oo geeka meelaha shalay hadii lan lacag lalay una jeewal barday geeka wasaaradda meelaha guulaysay in lanki oo maskiinka oo nagishay iyo ay ka meelays dhaqaalaha faa'iido leh isku kursiga warka barada ay igoo lacag lagu qaadana marka taasna waa alxamdulillaah waa awal kul hadeeriyo in badan kala ee guulo kadeen insha Allah oo rajeyn un oo kaalmay sidana meel raas mas'uuliyinta oo heer federaal heer state marka intaas ayaa ya inaan hagaajin gaayfade ayda ma santiin hada wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh shukr maxamed abdi warbaahin dawlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo janaaya